barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu aalaabadin kaga soo tabino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaanu kaga hadalnaa ama nagala qaybgeli jiray fanaaniin fara badan. Wuu ka duwan yahay caawa barnaamijyadii hore, waxaana barnaamijkeena marti inoogu ah Fartuun Axmed Sahal oo loo yaqaan Fartuun Birimo. Waa fanka iyo Fartuun Birimo. Fartuun Birimo waxa ay in muddo ah ku nooleyd waddanka Canada magaalada Toronto. Waxaa haatan ay ku nooshahay magaalada Nairobi in muddo ah ayay joogtay. Fartuun, intaynaan u gudagelin waraysiga caawa barnaamijkeena aad martida noogu tahay ee aad nagala soo qayb gashay TV-ga Universal, waxaan jeclaan lahaa bal magaalada Nairobi, haddii adigoo Fartuun aad ku laabato magaaladaadii Toronto ee lagu yidhaahdo Nairobi waa magaalo caynkee ah, sidee safanka Nairobi looga qiimeeyaa? Maxaad dhihi lahayd? Waa mahadsan tahay Xamdi. Waxaan oran lahaa anigu magaalada Nairobi waa ka helay, waa magaalo aada u fiican, waa magaalada labaad ee markii laga soo tago waddankeenii aan dareemi karo maaragtay inaan ku soo xasuusan karo waddankaygii, hadday noqoto maaragtay dhaqanka Soomaalida, yacni say maasha allah ugu tiro badan yihiin. Marka waxaan oran lahaa Nairobi waa meel isku dhacaysa. Waxay ila tahay ma aha markii kugu horreysay magaalada Nairobi, bandhig baad hadda ka hor ku qabatay, hadda kolley qorshaad u timid, sidee looga arkaa fanka Nairobi ama Fartuun ahaan sidee Nairobi fankaaga looga xiiseeya? Hilmaan hada kuma jiro. Fanka Nairobi waa wax aada u wacan. Waxaan u arkaa Nairobi in fanka aada looga qiimeeyo, waxaan u arkaa inay fanaaniin aada u qiim badan joogaan, waxaan u arkaa inay abwaano khatar ah ay joogaan. Waxaan u arkaa last year, sanadkii hore ayaan mar soo gaaray, show ayaan ka dhigtay, si qurux badan ayaa laygu soo galay, ilaa hadda madaxayga kama aysan dhaqmin. Ilaa haddana waxaan dareemayaa in Soomaalidu ay weli maaragtay qiimeyn fara badan ay hayaan. Xamaasada barnaamij baan jeclaa inaan ka dhigo ciidii lasoo dhaafay, way suurto weysay xagga ammaanka iyo dhibaatooyinka hadda jira aawadood, balse waxaan jeclaa insha allah inaan hadda dib aan u dhigo. Marka runtii habeenkaas barnaamijku uu iga baaqanayay ii suurto waay, markaa arkay dadka jidka iyo xamaasada iyo sida maarata loo kacsan yahay inaan ooya xataa ay qabatay farxad aawadeed. Marka Nairobi waa magaalo aada u jeclaa iyada iyo dadka ku nool. Waad mahadsantahay. Waxay ila tahay dad badan oo reer Nairobina inay barnaamijkan daawan doonaan, iyagana ay guul u tahay sidaad u aragtay, in aad dareensantahay horta in magaalada lagaa dareemay. Waxaan jeclaan lahaa suugaantaada faraha badan intaanan u gudagelin, goorma horta fanka ku jirtaa ilaa waqti intee la-eg ayaad noloshaan ku dhex jirtaa? Waxaan ku dhex jiraa sanadkii 17-aad, sanadkii 18-aad hadda ii dhalnaay, waa ii dhashay. Ka hor fanka baraanburkana waad ku fiicnayd. Waxay ila tahay baraanburo si fiican loo yaqaano oo caan inaad ahayd. Markaad fiiriso howlihii baraanburka iyo kan fanka, sidee kuula muuqataa? Waxay ila muuqataa baraanburka waa runta, intaana fanka bilaabin waan baraanburi jiray. Markii aan fanka bilaabana, baraanburkii iyo fanka waxaan isku waday ilaa 3 sano. Kabacdina waxaa dhacday gabar xoogaan way igu adkeed, yacni baraanburkii heesihii iyo baraanburkina hal habeen aan wada qaado, micnaha shaqo aad u badan bay ahayd. Ayadoo sidaas jirto baa haddana gabar il dhalatay oona aada u jeclahay oo walaashay ah, baa waxay iga codsatay inaan iska dhaafo baraanburka oo micnaha maaragtay laaxad, maadaama aniga fanka yaraan aan ku bilaabay oo anoo 17 sano jir aan fanka bilaabay, inaan markaas yacni baraanburku uu wax laga qurux mar walba intaana fanka xataa bilaa wax dhihi jirtay iska dhaaf baraanburkan. Marka qiimeyn aan walaashay qiimeyn iyo ixtiraan aan walaashay u hayo ayaanba maartay baraanburkii ballankii walaashay aan ka qaaday aan joojiyay. Markii aan fanka bilaabana dib ugu maana noqonin baraanburkii. Ma is leedahay waxaa ka sahlan hawsha fanka marka la fiiriyo baraanburkii? Ilaan qofkii xigmaddii isaga magaciisa madaxiisa ay ku jirtaa, waa shaqo qofkan uu qabtay. Tana mararka qaarkood inaad hesho qof wixii kuu diyaariya oo ama abwaan aad leedahay ama laxankii meel kale uu leeyahay, inay laba shaqo kala fudud tahay. Runtii waxa waaye baraanburku horta qofku markuu waxa ku dhex jiro ma cusleyso. Waqtigaas isaga ahaa imay dhibi jirin,
oo hadii xitaa barnaamij sameeyle dhaw eriyadis waa sameen jiray oo maaragtay haday booti noqoto oo haday ku luuqay noqoto inkastoo barnaamijku aan aad waxyeelaha qaar kooda markii qabiilada ila amaanayo ama ma taqaan qof aad magciisa karin oo kale markii la sheegay xogaa runtii aad baan waxa uu arki jiray wax culays badan yahay markaas ahaan laakiin wuu ila fududaa laakiin hadda aad buu ila culays yahay macnaha compare mo macnaha markaan u fiirsho dhinaca fanka markaan u fiiriyo aniga ahaan baraanburka macnaha wuu adag yahay hadda macnaha waxaan ka jeclahay heesahan ka jeclahaa waan usoo laabanaynaa suugaanta faraha badan ee aad noogu talagashay marka laga soo tago codkaaga macaan iyo dad badan oo ku taageersan haddana waxaad leedahay masraxiyad qurux badan waxaan jeclaan lahaa heesahaagii hore albumkii nuxur oo kale goodladay albunada nairobi intaad joogtana dhowr heesoo cusub oon kugu arkay iyo album aad soo saartay marka la fiiriyo kuwii hore ee dadku ay sida weyn kugu yaqiineen waxaan jeclaan lahaa khaasatan albumka godladay haddii aanan qaldanayn heesta magaceedana iyada ay xambaarsan tahay heestaas godladay haddii aad wax nooga luuqayn karto laftirkeeda xilligay soo baxday iyo dadkii miraha iyo lahaa laxankeeda heestaas godladay waxaa isiiyey abwaankii weynaa ilaah baa weyn oo waaxid eh cabdulaahi sangub ayaa ii sameeyey magac masaakiin lagama aha waa abwaanaan aada u jeclahay abwaan keliina ma dhihi kare aniga xaggayga waxaan dareensanahay inuu aabbahay oo kale yahay aada baan u jeclahay marka waana abwaanadii ugu horreeyey oo isoo saaray oo fanka maaragtay heesahayga ugu qiimaha badan la ii sameeyey heestaas wuxuu isiiyey 98 isiiyey markii ruwaayadii qabyowan aan jilaayay ee aan ku noolaa waddanka kanada qabyaba intaan macnaha lagu dhex jiray intaysa bilaaban ayuu heesta isiiyey marka meelo badan baan ka qaadi jiray baadhiyadii waxaas waa ka qaadi jiray laakiin duubis ahaan codkayga waxaan duubay 2002 ayaan duubay muusigadan waxaa ii garaa xasan cujeer muusigan kusoo qabtay london kabacdina kanadaan tegay codka focalka ayaan ku shubay heestaas sangub ayaa iskale ereyadeeda laxankeedana islamarkaas isaga ayaa iskale muusigeeda samayskiisa yacni samayska loo sameeyey habka u dhacayo sheego banka wax layidhaha ayaa ii samaysay oo wuxuu ii samaysay 99-kii ayay ii garaaceen laakiin ayaga kuma aana soo saarin dib ayaan london u imaaday markaasuu mar labaada waxaa ii garaacay xasan cujeer marka xasan cujeer baa muusigeeda iska lahaa yacni garaaca albun ahaan ay kusoo baxday waxmanaga codkeeda heestaas magu luuqayn kartaa waxaan jeclahay caawi inaan heestaas aan weliba maadaama muusig aan hore ugu qabtay waxaan jeclaaday inaan caawi iyadoo kaban ah aan qaado magaran caashaqaani galay magaran goortuu i helay magaran magaran caashaqaani galay magaran goortuu i helay magaran guyaal baan kala maqnayno waqtigugu gaabin ayaya goor ma timid waan ku rabaye guyaal baan kala maqnayno waqtigugu gaabin ayaya goor ma timid waan ku rabaye garka iyo nafteeda ku gaama sidaa doonta ugu galgalo fortunay inkastoo xilliga fanka aad ku soo biirtay xilli dhexe ay ahayd oo casri ah oo dadku ay xoogaa fanka fahansan yihiin haddana marka qof dumara aad tahay waxaad moodaa mararka qaarkood in culays uu jiri karo maxaa caqabada ah ama axsaabtaada ama bulshada ama ka qoys ahaan aad kala kulantay ku soo biiridda fankaaga xamdi waa mahadsantahay abaayo aniga wax dhibaato ah oo aan kala kulmay fanka ma ay jirto sababtoo ah waqtiga aniga fanka aan bilaabayay qurbaha ayaan joogay
oo maaragtay waa waqti maaragtay casri ah een oo maaragtay waa waqti dambe ahayd oo dadkii is dhaxgaleen oo macnaha ma taqaana oo wanaagdo maaragtay fanki wixii di dhaqan ah oo di maaragtay een lagu faano oo yacni maaragtay yacni dhaqankeeni deeg maaragtay waa dhibaato iska dhacday dhibaatooyin badan ay dhaceen oo noqday fanka waxa kaliya oo lagu dhagan yahay marka aniga wax dhibaato kale ma aan kulminin sababtoo ah qurbuhuna wuu ii caawimay een waqtigu casri noqdana wuu ii caawinay fanka laftirkiisa garab waa u baahan yahay mararka qaar yaa kugu dhiirigeliyay ama fanaaniin hore ama aad markaas ku dayashadaada isleheed alleelahay fanaan hebel oo kale amaad noqotaa yaa gacanka ku siiyay een abaay waxaa aniga ii caawinay oo garab sii horta abwaanada soomaaliyeed ayaa aniga garab igu siiyey oo abwaanada ay gacan qabtay balse maaragtay gaar ahaan markii anigu fanka aan bilaabayay waxaa sii gooni ah markaas ii garab qabtay oo yacni muusikii ugu horreeya la ii tumay ii bilaabay abwaan la yidhaahdo toolman oo ku nool waddanka maraykanka abwaankaas oo albumkii iigu horreeyay heesta nuxur aan ugu magac daray ii sameeyey abwaankaas ayaa horta aniga garab igu siiyey oo markii iigu horreysay yacni ii bilaabay kabacdina abwaano kaleeto sida sangub maaragtay maxaanu jaamaca ilkacas abwaan inta allahu naxris abwaan weyn ahaayo waxaa iga goosan caawaa iga gacan sarreysa heeso maarat mahay qatraay abwaan weyn waasuun heesaha iska lahaa heesahaygana heesaha iigu faraha badan iskale isaguna baa igu gacan qabtay fartuun ay heesta ugu horreysay bal aad noogu talagashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho marka laga soo tagay kabankii aan wada maqlaynay heesta iigu horreysa oon barnaamijka aan ugu talagalay waxaa la yidhaha qumanow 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 waxaa ii sameeyey abwaan la yidhaahdo cabdulaahi cabdulqaadir cabdulqaadir gurbiic oo ku nool waddanka nairobi wuxuuna isii heestaas sanadkii hore ee 2010 markaa inta imaanaha shogu ka qabanayay isle heestaas waxaa laxankeeda iskale cali shaacir abwaan mulaxan isagana inta jooga oo laxanka ii saaray muusigadan waxaa ii garaacay caynbacayn albumkayga waxay ku jirtay weyrax heestaas ayaan jeclahay inaan aan xamdiyey ku bilaabo dhamaan ka soo baxday waa yahay wada daawano qalbigaaga ii godal
kaagu qalbigaaga igolel cusub ee magaalada Nairobi ama heesihii hore aad ugu luuqeyn jirtay way yar yihiin ama aniga kolley aragtideeda inay tahay waa laga yaabaa muuqaalo fara badan oo adiga ma arkin marka laga soo tago YouTube-ka hees aan ku arkay maxay tahay caqabada ku haysatay maadaama suugaanta aad ku luuqaysan ay fara badnayd qof masraxiyad wanaagsan leh aad tahay maxaa ku haystay horta waxaa i haystay dee hooyo caruur iska korsatana waan ahaa oo inta badan anigu dee caruurteen maaragtay iska kursan jiray dadka kaamirooyinka u badan iyo duubista maan ahayn midda labaadna dee meel walba ka muuqana waa lagu muuno beelaa oo anigu ma jecli inaan maaragtay aan kaamirooyin aada u duubo oo dee maaragtay aan aada u aan uga muuqdo ka videoyaasha runtii anigu maan jecli xamdiye marka sababahaas ayaa maaratay aada bay igu culus tahay wax duubistu waxyaalahan oo hadda ku dhex jira youtubeyada ama ay dadku daawadaana waxay u badan yihiin wax anagoon ogeyn barnaamijyada showyada markaan dhigayo la iga duubo marka sababahaas awoodeed baan maartay intii fartuun hawshan aad ku dhex jirtay maxaa caqabada oo kuugu badnaa ama la yaab ahaa ood la kulantay wallaahi wax la yaab anigu aan la kulmay ma jirto maalintii iigu naxdinta badneyd amase aan isiraahdo waay saan ay u dhacdana waxay ahayd maalintii dhood markaan showgii Nairobi iga baaqanayay taasna waxa waaye ma ahan dhibka oo keliya ani isoo gaaray waxaan aada uga xumaaday dadka faankayga oon aada u jeclahay oo qarash aada u fara badan galay xataa anigu qarash baan galay laakiin ani teeda xanan iguma hayne tan faankayga dadka shacbiga ayaan aada uga xumaaday runtii
يعني ما أرتد درس وقلي أود تمس ما يستوي أو متقانا مقالين درك إمادي مرك تاسبال حوقي أنا هبين كي مرت وامسح طبعا يعني عرق أنا عرضي أودن مرك تاون بر مرت أنا ولقي أنا حوقير أنا يقصوا مري حق فنك سامو بلعب بك أركب وح أنا أنسر هذا وحن بأخذ به واقرت سوقان هذا فرحة بدن إدعاء ونقطة لقى شيء وحيلتها دليل هذا فرتون برمة إيه فنك عن رعاو إن أنا هبين كلي لقصوا كوبي كرن سوقان تاد كله قيس أما هي سها قدرت كويش علي هنا الحيسايو وأنا سوقسوا لابن إن قيبها دم بقى ورئيسي إنه وحن شعلان لها بالهيس تكله يدلها هي عاو بال هن الله في رصده إن وحن شعل هي إن عاو هل كان كقاضي هيس لهذا سللي بالي لما قعيده إن سللي يريد إذا أنا قاعد أسكله وسميه إن وحنا سمي سقاشم يشنتي بلوج إذا أيان سميه إسكم مر أيه هاي نهستان نحر نحر باحره رئيسي بس سللي إنه ويكو حكتي إن إسكو هبين أيه الله حنكو حقي صار هيستس نحر إيه هيست سللي عبد حسن تيجي بس أنا ولقي ما أنا صار صارم بركي وح وحون إلى أه أو بكح الشوضة أنا إرها أنا وهيس بن سميه ولا وصبت أنا ميه إن أبوان ميه مرك خاص بان مرت ودي تري ويعني والسكا ما أنا سو سعر ترين هبينها من ذاك من لاستير سنة كهر مرك أنا ماذي نيروبي وشو قبلني يبان إنتان هسي بيش قاضي أنا وسكا فدي هم بقى إن وير إلا ولا فرتوني هستان قاض وانكاع صدي سدي بان مرت أنا أقدر مرك هستس لحنك وعبد حسن تقريبا أنا أسكله إيه موسى جنا عين بعين بس لما كاس إيه كراعي ألبوم كي ويرحب كشرتي إستس بنت الله حمدي من عوي Thank you.
marka laga soo tago inaad tiri miraan mar sameeyey laxanka laftirkiisa waa isku fiican tihiin, codkaaga iyo macaanana waa haysataa, mayse leedahay mararka qaar waa isku filan tahay? May iskuma filna, ilaahay baa isku filan, abwaanna ma yahay. Laakiin waxa weeye heesaha laxanka saaray waxaa ka mid a heesa hadda heese aada u fara badan ayaa laxanka saaray. Albumkayga rag alo yira waa albumka hadda iigu dambeeyan soo saaray, kanada aan ku soo saaray wiiraan lix hees baa ku jirta. Hal hees oo uu laxamista weyn ilaahay waxda uu ii saaray mooye shamuuri mooye oo wadani ah oo soomaaliya dareen leh yiraa shanta kaleeto anaa laxamadooda samaystay. Hees rag alo ninkan rabo ruuxee uu jecel yahay isagaan i rabin oo mid kale uu raraya ama u raxlaynaya la yiraahdo teestas aniga ayaa sameeyey, dee shantaba aniga ayaa wada sameeyey, iyo hees kaloo indhaha ku dhiga gon caawa anidaan jecla halkaan id kaga qaado. Maaragtay shantaas albumka shan baan ka sameeyey, dee heese kaloo halkaan hadda Nairobi aan ka qaadanay, hees aan jeclayna hadda halkan iyadana aan ka qaado oo liraa bilanow waxaa sameeyey abwaan liraahdo Cabdulqaadir Gurbiye, wuxuu ku nool yahay wadanka Nairobi. Heestaas laxankeeda aniga ayaa iskale, miraheedana Gurbiye ayaa iskale. Waxaa ila qaadaya fanaan reer Nairobi
أولي رهدو فيصل هانت مقعد هستا؟ هستا وحلي ربي لنو مركا هستا سمحة جعله أيضانا كنا إلا داوتان أسكسو لابرنا بل هستا بلنو أريقا إيا فيصل هانت أيان جعلان لها داودياش إننا لأركان Thank you.
waxaad ii sheegtay in laxanka iyo mirihii aad isku dayday marka qof uu rabo inuu hees sameeyo waqti intee la eg ayay ku qaadan kartaa halkaas hees inaad mirihii alifto laxankii adiga samaysato codkaagina aad lahayd wallaahi waxayla tahay dee haddaad mirihiina hore ka samayso laxankiina hore ka samayso dee horena aad ka qaado waqti badan bay u baahan tahay marka dee anigu taa ma hal mar ma wada samaynin dee ifkaba saddex heesood baan sameeyey hees la yiraahdo wadani aho markaan salalayadaas aan sameeyey aan la marsameeyo yacni hees canada quseysay markaas iyo magaalo aan si gooni u deganayno digson la yirahdo aan ugu magacdaray heestaas waxa igu sii xigtay labadaas heesood waxa igu xigay hees aan hadda aan qaaday oo nairobi aan ku qaaday oo ila qaaday fanaankan faysal hanad dib baan insha allah u duubi doonaa in jecla mar dhow inaan duubo heestaas la yirahda come on baby kiss me heestaas laxankeedan anaa leh ereyadan anaa iska leh marka taana waxaan sameeyey 2004kiyo ayaduna mar hore eedo magaalo albert la yirahdaan ku sameeyey maaragtay dee ereyadeedana macnaha qaadisteedana waxaan qaaday 2011 baan qaaday marka ade anugu intaan hees hore ka sameeyeyn hore ka laxamay micnaha hore kamaana qaadin marka waxba kama sheegi kara laakiin waxay ila tahay aniga inaysan ahayn wax igu soo orod ah waa gartay hooyaa tahay caruurba alla kusii kugu joogta fanaanad magaclana waa tahay sidee isugu maaraysaa nolosha qoyskaaga oo ilmihii inaysan kaa dayacmin ah iyo in bulshadii saaxiibada ah aa qanciso waa wax aada u adag waaye waana sababaha maaragtay kalifa inaan anigu ku yaraado kaamirooyinka inaan meelaha inkastoon fanaaniinta dee socodka aan ugu socod badan ahayoon meelo badan tegayoon qaahiro tegayoon suuriya tegayoon dooxa qatar tegayoon dubay tegayoon scandinavianka aan badankooda aan wada maray norway sweden switzerland maaragtay holland yacni maaragtay london macnaha maraykanka meelo aan ka tegay wan horta fanaanada ugu xoogaa waan aada u socdo haddana africa joogo balse maaragtay waqtiga aan heesayo inta aan maray oon baasboorna lahaa micnaha aada bay ugu yartahay marka waxyaalaha suurtageliya wey inaan videoga ku yaraado inaan maristeeda badan oo ay micnaha yaraato sababtaas waxaa weye bikos waxaa keenaysa caruurta anugu caruurta iyo fanka caruurteeda ayaan hormarsha of course caruurteeda horeysa laakiin always mar walba waxaan jeclahay inaan maaragtay aan caruurteyda aan yacni hadda nairobi aan ku noolahay caruurteyda dhan way ila joogaan waan soo watay waan haystaa marka anaga caruurta baa ila qiima badan marka anigu badanaa waan ka lugaabanahay markii loo fiirsho dadka qaarkood intay heesayaan intay maaragtay ya anigu caruurtan ka hormarsha marka xoogaa way dhib badan tahay balse anigu dee fanka iska meel walba ma jeclin iska taagnaado meel walba jeclin inaan tago markaan aan aadayana dee shilmaantina caruurteeda ku korsado ayaan anigu aan ka doontahay meesha markaan aaday manaasib baan u aadaa manaasibad waqtina kuma qaatee one week ama labo week baan kusoo noqdaa badankooda markaad fiirisa ilmahaaga afar caruura kuu joogta haddaana qaldanayn ma isleedahay cunugaas saansaankaagu leeyaho fanka mustaqbalka horta maba jecliba ani ilmahayga inay fanka iga raacaan haddii teeda la iweydiiyo dhinac diiniya dhinac kaseeto yacni anigu kolley personal ma jecli balse laakiin aniga laba horta waa yaryar
inantii dulweyska wadaad laakiin inankayga baa hadda heestaas baby kiss me buu wuxuu igala qaadayaa dhinac dhexda af soomaali ma yaqaano laakiin english buu ku heesayaa marka dhinaca raabka ayuu uu galay marka dadku markay dhegaystaan anigu ma sheegi karo waa ila cod macay ma hooyo maba dhahayso xunugeyga la cod male taani haa anay khatar buu leeyahay laakiin dadkuna waxay yiraahdaan waa khatar marka inankaas baaba ka jira wax anuu markaan firshay fankaan isleeyahay kaas baa kaasoo raacay waa gartay waan isku soo noqonaynaa bal heesta xigta eed noo doori lahayd heesahaaga waxaan kuu dooray hees lira hubaal hubaal haa hubaal aragtidaadii markii aan ku halacsada soo jecaylku ima helin waxaa iskale abwaan layidhaahdo maxamed cali maxamed dheere oo ku nool waddanka holan heestaas wuxuu isiiyey 2000-kii ayuu isiiyey oon waddanka holan aan ku tegay aan show ka dhigayay isla markaasna aan isku baranay laxankeedan waxaa iskaleh jooqle jooqle ayaa ii saaray heese badan bay ahaayeen oo aada u fara badan balse maaragtay laba hees keliya ayaan way iga dhuntay deheesii oo dhan way iga dhumeen cajalad bay igu dubay laba hees baan isla abwaankaas leeyahay baan midna beej baan ka xasuustaa welimaba aana soo saarino beejkii kale waan waaya de abwaankana dib umaanan arag ilaahay amarkiisa ku dhacday markaan holan tagan baan insha allah arki doonaa hadduu ilaahay idmo waan haystaa beejkaas maana qaadin weli midan hubaal oo aan soo daayay labadaba kulli jooqla laxanka markaas ii wada saaray marka heestan hubaal baa lirada iyadana balaan wada daawan
magrado danka agi magrado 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 danka agi Iga iga laqtiyo kalgacayl ku halistay halkii aad ku beerto ana qaku gare Iga iga laqtiyo kalgacayl ku halistay halkii aad ku beerto ana qaku gare garay qaybihii dambe ee barnaamijka fanka iyo suugaanta daawadayaal oo awalna hore aan idinku sheegay inay caawa barnaamijkan TV-ga Universal Studios ee magaalada Nairobi ay naga qayb galeyso Fartuun Ahmed Sahal Fartuun Birimo oo in muddo ah ku sugan magaalada Nairobi Fartuun heesa badan oo adiga aad leedahay caawa aragnay wax laga yaabaa kuwa inta ka badan oo aanu ka sii jeclaan lahayn waqtiga inuu soo saamaxeyn marka la fiiriyo heesahaaga jacaylka marka laga soo tago dhanka wadaniga sida isku tihiin wadaniga wal isku fiicana anigu waxaan qaaday saddex heesood oo wadani ah heesta ugu horeysa waxa la yiraahdaa Soomaalida way isku unug astaan iyo way isku midab afi way isku diin quro waxay ka ankumeen hal meel tixraaca isirkooda guud marka aftirsiinyay yagtana aabba wada dhala dadkan heestaas waxaa ii sameeyey Yuusuf Moomin Yuusuf Yara ayaa ii sameeyey waxaa kale ugu xigta heeska la yiraahdaa Soomaalay dareen laay damiir iyo wax garad laay duqoodeeda laysay meedkeeda dayacay dibadaha ku xooray inta duubka xiratiyo dumarkii caruurta heestas iyadana dareen laa liirahdo waxay sameeyey abwaan daayir oo cabdikariin liirahdo oo ku nool markii ugu wardambaysay magaalada garoowe ku noolaa ayaa ii sameeyey laxankana shamuur ayaa iskalahaa maxaa liirahdaa haddana waxaan jeclahay inaan halkan caawaan idinkaga qaado hees kale oo liirahdo qoryahana inaga quba qabyaaladda ka guuro qoryahana inaga quba horta qiil inoo fura xaqiil inoo ah wahees ku dani heesaas waxaa samaysay gabar abwaanad ah oo liirahdo xayaad cabdullaahi gilqaad oo ku nool wadanka kanada gaar ahaan magaalada toronto isla markaasna heestaas laxankeeda ayada aniga ayaa iskale qof dumaraa samaysay labxana musigadana waxaa ii garaacay kooshin yare isla markaasna muusigeeda asaga ayaa sameeyey marka heestaas baan meelo badan ayaad soo martay oo dunida ka mid ah fankana muddaa ku dhex jirtay markaa fiirisa fanka soomaalida iyo adduunyadaas kaleed soo martay fanaaniinta ku nool sidee kuula muuqdaa fankeenna inkastoo burburna dalkii uu ka jiro dhibaato badan fanka ay la kulmeen fanka soomaalida wuxuu ila muuqdaa inuu yahay wax aad u fiican wuxuu ila muuqdaa inuu yahay wax wacyigelin ah wuxuu ila muuqdaa wax ah
waxa kaliya oo maanta Soomaali dhaqankoodii aysan wali doorin ama meel walba yani laga daawado ayuu ilaahay wuxuu ilaahay Soomaalidu maartay ilmuhu markay sometimes kalaabiyada ay aadaan waxa laga yaabo macnaheedu maartay inaysan kala jicleyn ay u arkaan wax aad ila ka dilila caawi fanaanka halkaas ruwaad ka dhigay ama sida inay u arkaan al balaay ku dhufsatay maxaad caawi ruwaad sida u aadi laakiin waxa weeye gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka way u fiican tahay inay heesooda bartaan inay dhaqankooda bartaan in macnaha ay dareemaan waay Soomaaligu waa maartay waa luqada adduunka ugu qanisan marka in macnaa markii lagu macneeynaayeen heesaha jacaylka lagu macneeyeen de waxa way ku taabanayaan oo qofka haduu Soomaaliga fahmo uu hees Soomaali ku dhageysto macnaha si gooni ay u taabanaysaayo waxa moodada jacaylka dhabta qabanay kulli aanu dadsada aanu arka marka Soomaaligu waxa ilaata waxa aad u fiican u yahay waa gartay in wadankii dhibaato ka dhacday inkastoo muddo qurbaha noloshaada aad ku soo qaadatay fanaaniintina way kala yaaceen nimba meeshi markaas uu miciin biday ayuu ku nool yahay markaad fiiriso dalkaagii ama dadkaagii dhibaatada maanta haysata wali dareenkaagu ma ku siiyay ilaa Nairobi mid baad ka qabatay hadda qorshahaaga mid kale ku qorsheysan meelo kale aad soo martay ama ku socotaa maalin maalmaha kamid ah xataa halkan barnaamij dadkayga mudan oo xilligan dhibaataysan dareenkaagu ma ku siiyay ma kugu soo dhacday dareenkaygu waa isiiyay markasta uu isiiyaa anigu kulli hadda markii abaaraha ay dhacayeen yani Torontoan anigu joogay aniga iyo fanaaniin kale oo aad u farabadan oo qaarkeen kala socono qaarba meel wax ka dhigayaan oo yani maaragtay iyo kuwan anigu markaas aan wada socono wax wada dhignay way jirtay anaga barnaamij baan u dhignay de kulli anagu heesaha ayaan halka codsaday inaan heesno laakiin qarashkii markaas iimaanay kulli dad sharaf leh oo mataqana aanan ceeb ku ogeyn kuna maqal ayaa markaas barnaamijka waday oo micnaha haddii noqoto lacagta qabashada haddii noqoto diristeeda marka anigu inay u tagtay in kale Allaah waxaan Ilaahay ba ogsoon haa mana oran karo mu tagin mana dhigi karo u tagtay dad sharaf leh horta barnaamijka waday laakiin anagu markaas wixii yani maskaxdeena yani inaan wax u dhigno inaan u heesno inaan yani maartay khayr iyo qasaaraba yani waan ku tala galnay ilaa haddartaana wax alla wixii Soomaali ku salaysan aniga ilan anigu codkaygii iyo maaragtay dadnimadayda kale baan diyaar la ahay laakiin waxa laga yaaba sometimes inaan hoolkii inaan qaban karin inaan maaragtay flyerkii aan daabici karin inaan yani qar aan wixii kale taa aan samayn karin waqti u haynin anigu marka anytime oo yani in wan Soomaali ah ama si wax Soomaali qof uu rabo ha ahaado ama maarta in gobol ha noqdo anyone oo aniga i weydiistay yani aniga codkayga ama samataqana fankayga wax ku heli kara diyaar baan ahay nolosheyda micnaha wixii xaq ah oo macnaha maartay wanaagsan oo maartay u tagaayo marka mar walba waan jecelahay mar walba diyaar baan ahay dad badan waxay kugu xasuustaan riwaayadii qabyo inaad qayb fiican ka qaadatay ma riwaayadii horta kugu horeysay ba ma se jiraan riwaayada kale oo ka qayb gashay ama intii qurbaha aad ku nooleyd kooxa aad ka tirsanayd aniga riwaayadii iigu horeysay ba ahayd qabyo wan oo ii soo baxda laakiin isla markaas waxaa jirta riwaayad la qabtay oo roobdoon yiraahdo maanan arag dib looma soo saarin riwaayad kale waxaa jirta in abwaanka sangub ayadan leeyahay oo la yiraahdo abiil malaha waxaan maqlay igu maqal ah inaan la soo saaray mar dhow riwaayad aad u qiimo badan bay ahayd fanaaniin aad u fara badan ay ku jiraan oo fanaaniintii waaweyn ay u badan yihiin marka saddex riwaayad baan anigu aan ka qayb galay koox anigu aan ka tirsanaa oo micnaha dhigi kar kooxdaas waa ma jiran anigu markaan soo baxayba yacni keligay baan maaragtay iyo marka fanaanka ila heesay unba maartay isla markii oo magacaygii heesu cusub baan qaaday isla markii barwaada qabyo unba maartay ii soo baxday yacni isla markiiba inaan showyo dhigaan aan bilaabay heesa anigu aan leeyahan qaaday marka anigu kaligii baa gooni u soo istaagay oo soo baxay laakiin way jiraan in heeso talan macnaha gooni gooni aan dad la qaaday sida macnaha kooxda guulbaan heesaan la qaado maartay la yiraahdo ilaysii oogta waa bari ilaysii oogta waa bariyay hilaaciyo oolal iftiimay daraan darindhaha markaan ku arka adduunkaba waan ilaawa helan adoo jehelan adoo helan maxaa ina kala irdhi heesaas heesa kaleto oo de iska raabraabanan halkan haddaanan saas aan u xasuusnamaan waqtiguba igu yaryahay marka way jirtaa koox iskuul baanan heeso aan la jijiibinay aan la qaaday waxaa la soo gaaray qaybihii dambe barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo aanu caawa ugu magac darnay fanka iyo furtoon birimo waxaan jeclaan lahaa bal inaan wada daawano heestii wadaniga ahayd qabyaalada ka guuro qoryahana inaga quba horta qeyn inoo fara
soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena caawaanu isugu nimid ee fanka iyo suugaanta. Horta inta aanan gaarin heestii aanu fanka kusoo xiri lahayn ee barnaamijka caawa aanu ugu talagalnay, goormaa isleedahay ka fartuun ahaan fanka inaad ka fariisato ku qorshaysan, mise abidka inaad ku jirtaa noloshaada la qabtaa? Xamdu mahadsan tahay abbaayo. Aniga horta waqtigaas iga qorshaysan kuma dhihi karo, ilaahay subxaana qaadir ayaa og waqtiga horta maaragtay uu iga saarayo. Hadaayadana ilaahay baa iska leh, oo maahan wax meel cidlaa laga helo, waa wax maaragtay waa gifta ilaahay bixiyo waay.
بس أنا أنا أيدي أهانتي إذا مسكها هانتي إذا أنا جا أنا متشعل إن أنا فنكة وقتي بدن أنا كسيجرو ما دام تي أنا هوي هاي أنا عروق لي هاي سيدة بقى أنا جو سائد نماركتي إن دت كي فان كي دت كي فان كي أصلا شعلها بان شعلها إنا إنا كوقنا إنا عروق تروى كوكرصلا حد معناه ولا عروق تو يجريين مركا لكن أنا جو أسا أهان فن معناها متشعل إن أنا كسيجرو ما أنا أهان جو أن كي عن إلهي كرتشينية سيدا أقول نقصها بضن له وقت جاسنا كم أوران كرو لكن مرة برتشي ذو حكوا شرته وقت سيدا أقول نقص بضن إلهي مارتي وجهك كون أكسن وكقير بضن إلهي مارتي إفتيميو وأنك بحر إلهي أرتا وفر بضن هنا وحان كودينا إن هرت فنك محل لقى مركز فيه لسه حال لقى دخل على مستقبلك شو فائدة لا فنك هرت قران كنا سيدا وش يجي وحفي على ما إن تقول لي وان وان أقنع هاي een anigu wax maanta faa'iido ah oo oran karo waxa weeyaan waa wax dadka aku wax yeelin kartid waa wax maanta anigu hadaan u arko Soomaaliya inay wax u taras ama ay qaldan yihiin oo kale tah aniga my opinion kiga kale inkastaan inaan heesaa wadaniga ay ku sheego waa wax yani aad ku cil bixi karto dhigi karto wareer sida naga daay maxaa saas loo sameeyay maxaa saa loo yiriya ha iyo yahdi dhaqankaas ma aragtay dhaqankeena yani aan ku xasuusano inuu soo dhaqankeena soo luminin een anuu mid labaad fankana waan jeclaa oo ku raaxaystaa na martay la fay ku jiraayo te martay hadaan alaab dhaqayo hadaan gurigeega joogo hadaan mararka qaar ku jacayl dareemayo hadaan mararka qaar ku ciil iska dareemayo hadaan waa wax yar iska magdalaaho waxaan iska jacayl ilaahay amarkiisa ku dhacday inaan muusiga iyo qolayn heesay fanaaniinta waxa abwaanada wariyashay ta wixii artist oo dhan marka anigu kulay waan jacayl ku raaxaystaa laakiin ma jacaylan ku sii dheeraado waa gartay jacaylka say horta isku tiin fartuunaan ku idiye inkastoo fanaana tahay ada jacaylku waa isku fiicanahay dadan jacayl jira arub laba dhalin soomaa asa daba ha marka jacaylku tii aniga iga ma dhamaado sometimes xataa anoo waxaan jecelahay jir oo waxba lahaynin ruuxba bar hadana jacayl aw iska ooyaa marka wax ma dabaalkina asal dhalnaba inuu jira aamusan waa iska ka jir jirkii ma ka dhaqaabo ka dhamaado ha daacada wali ku dhaw daacada ku dhaw iga ma dhamaado sanad sanad soo baka si darayaaba waa bas kee kicir ana ruux baa hata haynin oo kaliya iska haybaan hadana wax iska jecel yahay sidoo jecel hadaan maqli laba yar ruux is jecel hadaan arkiyo oo iska qiroonayaa markaad fiiriso een hooyo tahay qof dumar waa tahay een dumarka marka aad adoo fanaanad ah noloshaada uu ku soo biiro qof fanki kamid ah iyo marka noloshaada aad la wadaagto qof aan fanaan ahayn dhaqankaas is leedahay xoogaa labada qof isfahanka dhexdooda ah waan isdhahayaa laakiin aniga nasiibkayga anuu sidaan fanka u bilaababa qolooyin fanaaniin baa maaragtay nolosha la wadaagay anuu xiradaan baan ku jiraa waxaan jeclaa xiradaa ka bixin baan jeclaa calafku waa goonidiisa ya calafku waa goonidiisa laakiin anugu saan fanka u bilaabana qolooyinkaas baan ku jiray hadda wixii ka dambeeyana de anugu waxaan jeclahay meelahaas unaa fankigaas maaragtay inaan iskaga dhex jir waan jeclahay laakiin dee calafku goonidiisa weeye ilaahay baa maaragtay u gacanta la barkanaya waa gartay fartuunay album kaaga godladay hees aan jeclahay jirtoon iloobay laakiin waan xasuustay way ugu soo dhacday because jacaylkan ku xasuustay heestii ma naftaydaan midigeliya kaligay ma aha dad badan heestaas jecel waxaan jeclaan lahaa dimirheeda caa waxaad ka xasuusan lahayd iyo heestaas laftirkeeda abwaankii sameeyay micnaha ay ku timid hadii aad sheekadeeda la socoto walaahi hadaan ku dhaha abwaankaasa sameeyay horta heesta anugu malihi marka heesta anugu leeyahay baan xoogaa maaragtay aan maaragtay wax ka sheegi karaa een oo fanka horta aanu markaan fanka bilaabay tii maragtay yaraan baan ku bilaabay marka 17 sano jir baan ahaa marka markaan fanka bilaabay anigu horta hees cadarka ah in ay leedahay bal hal bay jaqaanay oo aanu guriga lagna goormaan ka dhignaa fanaanta saad baan u jeclaa qof fanaanad kastoo heesada qaadanay aad baan u jeclaa sababtoo hadaan anigu jecleyn heesada ma waxa fidan mana qaadan lahayn horta iyada igu horeysay hal bij baan garanay markaas la igu baroobay la yiri markaas la dhawaad qaylin karta marka een heestaas waxa igu soo xigtay micnaha heestan ma nafteeda ma degli iyadana anigu maana lahayn fanaanad aan sida maqal igu ah la yiri way dhimatay xaliimo axmed iyo faadima axmed baan isku qaldaa horta ilmaan hadalku ma jiro waa iga aqoon dari een raalin ha layga ahaado de hadaan aan aqoon u lahayn aqoon daridu dhibaato dhib ma laha waan isku dayay inaan si fiican u ogaado oo weliba waan hilmaamay een aniga heestaas eriyadeed waxa ay qoray
عبد النور الله يقري مركز مركز فنادى سايش حتى دمتي سكوكوها هاي يعني رواد سلديجن إن ويش مقعد لكن سبع وحن إسراء محلي مكوير مستفاد مكوير مركز فنادى سأل الله ونحرجتني رحمة الله سيو فنادى سهيس إسكاليت مركز مش هيك كانوا أبوان كي يسمي يخوف كل حنك سمي مركز هيس اسمه لا رقف باي وديو يري هيس فرطونة أدي ما إسكاله أنا هيس اسمه هي مركز مري هذا مره هذا إن سيدانا إمارانا مروح لمري ماليني وحابين مستن أباي مداني دلائي غمانعي مرحاتي أنهلي واي من نفتي ذان بتقلي من نيرو ببانك مغنى هذا معنى إمالي روح كستو بلا آذن يعني ماركتي وحنو هاي ساك وير إنك سان لابس سمانة هاي بدي of course وانا سمانة هاي يعني بلا آذن بشر إلى هاي سمستة بنا هاي ودتك بلا آذن كان وبشر إلى هاي سمستة أنا مر كان جد كم مرة يمكن قولوا يشود وف عادي يوم ماركتس كان نورمال أبوا من هالمعلومة حتى أنا ما لها بقى هي سلاح حتى لكن مارك كلي أون ستيج كشو إن بدنا أنا سومالي ذي إلى هاي كم قادة دي ماركتي آد بي ملك ستانتا وحن كعبتها دنبي بيقول تأدبي وعمران أدبي مرتي قيمين الله قيمي ملك سيجوان مركا أنا أقول أنت سهرة ديوان برورا وأنا هي ساحة مركي يعني أنا ملك لي قبل ما سيد سلا حلقي يا بائنا لكن إلهي أمرك سدام بقول خفرت إذا كأركو وحنا مدام إني الوحيد بقصد دقيبة ومعنا مركا سن فرحة أودد إيو قيرة أودد إيو أنا تذكر وحن شعلة وحن ربع وحن شعلة سلا إيو خفرت يقول لي أنا أنا سكت رأودي أو وح أي صوب إحنا الوقت والقالي وسق قيمين إن معناه أيه وهبئه أبابك يكبحان مرك فرحت أود مركز كلية مركز أنا أقاطعنا فينا أنا لا هاي يا اللي بعيو بس أوصلتون فرصدا قالي جاه عاو تي في ينفرسل وكسيه ما دام مجرد إنه يروبي أنه ككل الناي وحنجعلان لها دي أجران أحساب تادي صاحب بضعة عدي هالكنات كسلاميس إن وما سنت هاي حمدية أنا horta asxaabtiid aad u farbadan yihiin magaalo kasto aan tagna asxaab baan ku leeyahay halkan kuma soo koobi karo balse waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo horta caruurteeda wiilkayga hanad sharmaarke shaafi iyo gabadheeda hani ilaahooda leh een waxa igu soo xig walaalahay reer axmed firginle dhamaantood dalka iyo dibadda meel kasta ay joogan gaar ahaan walaashay ila joogta hadda nasiiba axmed sahal ee walaalkay faisal axmed sahal iyo kuwa kale oo maqal een waxaan kala jeclahay inaan halka ka salaamo saaxiibtii way farabadan yihiin een aamino beer salon een maartay gabar saaxiibtay inta joogta Nairobi kulli magaceeda sheegayda askarnaysa een waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo saaxiibtay Hiba Baafe ee joogta wadanka London waxaan jeclahay Xayaad Geelqaad waxaan jeclahay maartay iyo dhamaan saaxiibteeda meel kasta ay joogan baan halka ka salaamayaa een waxaan kale too ana aad u salaamayaa muusisiyasha Soomaalida ee marti gaar ahaan kuwa aniga ii garaacay muusiga sida marti Xasan Ujeer oo heesay hadda ugu dambeeyay London ii garaacay oo aad u farabadan heesaa dirirka Faisal Hanad ila qaadiyay bilano asaa ii garaacay muusigida iyo marti albumkiga gudlada hore asaga ii garaacay manaftida madigri heesay hadaayo dhan een waxaan kale salaamayaa Cabdulahab Cantarnaaji oo aanan maaragtay aanay marnaba hilmaami karin albumkaygii nuxur maxaad igu soo noqon ama adigu nuxurka iga guur waxaan kale halkan ka salaamayaa Axmed Saalax oo asagoon ii garaacay een xanuunkii kalgacalkii kul hadduu igu jiray kaarkiisa waan dhigay iyo heestii asxaan oo iyadana maaragtay een iyo heesta kale aad u farabadan heesta Soomaalidu way isku unug een albumkii badbaad een waxaan kale ka salaamayaa albumkii badbaad wiilkii ii garaacay DJ Shucayb Baalle xukuma wadanka Mareykanka asagana een waxaan kale jeclaayn bacayn inaan maartay halkan ka salaamo albumkii weerax ii garaacay een waxaan kale jeclaayn sheego baan inaan halkan ka salaamo ayagana oo albumkii Hani 2000 ii garaacay een waxaan jecel fanaaniinaan halkan abuumadeeda xitaa halkan kuma soo koobi karo waxaan jecelahay caution inaan salaamo heesada wadanka ii garaacay albumka kabanka ii tumay ee jacayl asaga iyo cumarayn dhayare waxaan jecelahay fanaaniinta Soomaaliyeed yar weyn kuwii dhexe kuwii hore kuwii dambe
كل ملك استويتشوغان إن سكل يلعب أي مسلمية وحنسيب جون مسلمية ونهاد وتشعلها أبوانا الصومالية أيق الله أنتم الحوم معنا نقدن أد أي مسلمية وحنسلمية on si aad iyo aad u salaamaya fankayga dadka fankayga xiseeya ama meel kasta oo adduunka taga isoo amira aad baan u salaamay waxaan kala salaamaya TV-da Soomaaliyeed meel kasta oo joogan gaar ahaan wana fiirsir oo caawo fadhiyo oo maartii wareysiga ugu dambeeyay ugu dambeeyay hadda maartii aan caawo u qabanayo aad baan u salaamaya dhamaan shaqaalayaashooda dhan ee chief mankaba de maartii ama engineer-ka waxaan kala aad u salaamaya oo aan hadda salaamaya حمد محمد كذي. thanks أنا ما سنت هسيد وكان سودو. ورأس وهرى ونفسر يهسي وهرى وقبته إن مرة تعاول كان إلفر السؤال يضع يقبطي وحن سلام يا حسن حمري وفيديو أدار كيسان عاو يقد دبي وحن كل سلام يا fantastic قام غابد fantastic وحن كل سلام يا يرك هست إن فنان كهست إلى قاضي إن فيصل هانت إيوه دمان محل رضا ومد الصومالية ملك است أي شو كان له I love you guys so much. At the album. Waxaan jeclaan lahaa bal heestaada ugu dambeysa waxa laga yaabaa barnaamijyo badan oo fanaay suugaan aan ku qabanna magaalada Nairobi. Adna magaalada markan waad joogtaa. Barnaamij kale inaan nagala qayb gashaa macquul ah. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka heesta aan ku soo gabagabeeyneyno ee caawa as leedahay heesahayga heestaasan idin kaga tagi lahaa. Anigu waxaan jeclahay caawa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkan heesta. Hees liraada indhaha ku dhigay. indhaha ku dheegay bartii aad ka dhaqaaqday wali dhowrayo si duganeeyo dhaqdhaqaaqa joosigaaga dhabti aad saartay dhulka qosalkaaga dhabti aad saartay sax xilmaan hadal kuma jiro dhabti aad saartay dhunkashadii macaan alle naadir heesta maxaad u fiirsatay maasha Allah heestaas waxa samaysay isla markaas gabar abwaanad ah oo li raaxayaad abdullaahi gilqaad heesta wadaniga ahayd ee qaaliga ahayd gabadha samaysay gabadhaas waxay ku nooshahay wadanka Canada magaalada Toronto waa gabadhan aad u jecelahay abwaanad kaliya maaha waa saaxiibaday isla markaasna heestaas laxankeeda aniga ayaa sameeyay albumkaygii rag alloobay ku jirtaa inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aanu caawa ugu magac darnay fanka iyo fartuun birimo fartuun mar kale ayaan ku leeyahay kusoo dhow magaalada Nairobi waxaan idin kaga tagayaa daawadayaal heestii indhaha ku dheegagay waxaan u mahadcelinayaa kaameramaanka barnaamijkan xasan xamari fantastic siday hore u sheegtay fartuun birimo iyo daawadayaasha barnaamijka nagala qayb galayba mar kale nabadgelyo Hey, hey, hey.